السلام عليكم كسو دو رجا كابل اسبورتس مقعاغا مركوري وعليكم السلام مقعاغا عبشكور او كبران عبشكور وحن كويدينا يا عيارت الفينال كاي عاود حمري دونتو بي اس جي يو باير ما حد كسو هذا لنسا والله بلا هرت كلن كاس كلن ايدي ادو ادو قواي تايدا كل حديث سنة دهي دنبا او صفي عن لو فيريو لابد كوحبو لابد كلي ريسة تماهن صفي عن لكن وحن اسلاهي إن معنا باير صبح دانتو محايلي إن وأجي درات بارسلونا حصوك كده عن ما أنا لديه كرو بي إس دي وحواي ما أنت كوح يرو ما أهن أو لغو تمن كر لكن وحصلي باير صبح إن شاء الله إن إيه صبح يسو وما سنت عبشك إن السلام عليكم كسو دو ورجع كابل إسبورتيس إن ولا المجا عجا إن وده بهاي مجا عجا وأشرف إن أنا هان أرتا وكل نوين een wuxuuna u dhaxay laba kooxood aad u waaweyn een dhinaca hadii aanu ka eegno waxa ciyaaray dhankii kooxda kubadda cagta ee PSG Paris Saint-Germain dhanka kale tan waa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich een dhamaan adduunyadana waxay wada sugayaan in kulankaasi daawadaan caawa balse aan ahaan hadii aan ka hadlo kulankani een maadaama aan ogaan jirnay sanadihii hore in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay soo qayb gali jirtay een finalada Champions League sanadkii hore aanu ognahay kooxda kubadda cagta een Liverpool inay ku guuleysatay een ana maanta waxaan isleeyahay in kooxda kubad cagta PSG ay ku guuleysato doonto koobkani sidee kula tahay oo maxaad ku saadaalinaysaa ciyaarta caawa finaalaha ee dhaxmari doonto PSG iyo een Bayer een adaa uma sentin rajis sports een fikirkayga hadii aan ka dhiibto een ciyaartan caawa aad ka adag ee u dhaxeysa kooxaha Bayer Munich iyo PSG een run ahaantii horta aad ay u adag tahay in la saadaaliyo kulankan maxaa yeelay labada kooxood waa laba kooxood oo koobkan u ooman marka la fiiriyo een Bayern Munich koobkan meelahan oo kale way soo gaartay weyna ku soo guuleysatay laakiin PSG dhankeeda waa markii ugu horeysay oo finaalaha ay timaado een waxaan xiis u sii yeelay ciyaarta in Bayern Munich kulamadii ugu dambeeyay ay kooxii waaweynaa u dhan soo garacday Barcelona oo la ogyahay awooddeeda intee la ekeed inay 8 gool hal kulan ku soo dhufatay een kooxda Chelsea oo ayaduna een dardar ku socotay in een homi abiba 7 gool lagu garaacay koox kale waaweyn sidaas oo kale u soo galaacday oo olympic ay ku jirto oo Juventus soo dubatay ayaduna inay wadadii gool darada soo tustay een kulankan marka uu adag yahay PSG dhankeeda ayaduna ma yasirna oo waxa la socda xidigii lacagaha faraha badan ay ka soo bixiyeen ee Neymar een kulankii ugu dambeeyay markaasi wixii dhacayna waan ogeyn in 90 daqiiqadii lagu daray si lama filaan ay ku soo bixeen labada kooxoodba een awooddooda aad iyo aad bay u adag tahay laakiin markii aan fiiriyo qibrad ahaanteeda intii ciyaaraha aan ku soo dhex jiray iyo waxyaabaha labada kooxood ciyaartooda aniga waxaan is leeyahay Bayer koobkan ayada ayaa ku guuleysan karta een PSG-na waa la garaaci doonaa sababtan u leeyahay sabab kale ma ahan koobkan wuxuu u baahan yahay ciyaar tooy walba hadii aad wadato qibrad iyo een kooxda intii iman jirtay een kooxda Bayer waan la soconaa koobkan heerarkii ay ka soo gaari jirtay sidee halkan u iman jirtay PSG-na waa markii ugu horeysay hadii ciyaartoy wax ay tirayaan macallin wax uu tirayo kooxda kubadda cagta Man City waan la soconaa awood ahaan inta ay la egtahay een ciyaartoydii ay wadato kuwa kaadka u fadhiya iyo kuwa garoonka ku jira awooddoodu waa ay saman tahay ayadoo sidaas ay tahay ayaa haddana waxaa dhacday in koobkii laga reebo marka koobkan khibrada koox walba ku socota haddana sanadkan way ka duwan tahay sanadihii hore maxaa yeelay koox walba naga lagu soo garaac marka ani fikirkayga waxaan ku soo koobayaa in Bayern Munich ay ku guuleysan karta caawa koobka ama ekster hal aad ama rigoor ha noqoto ama ciyaarta 90 lagu kalbixo intaasaan fikirkayga ku soo koobaa een aad iyo aad ayaan ugu dhawaa magacii waa Jamaal Cabdulla Xasan een ciyaarta caawa waa ciyaar aad iyo aad u kulul sababtoo ah saadaalinta ma laga hor dhici karo kulankan waa kulan aad u adag labada naadiba awood dheeraad ayay muujiyeen tan iyo markuu koobka soo bilaawday Bayern Munich markii loo eego kooxda laga cabsanaa inay horeyal ku guulo champion ka qaado een Barcelona ayay cagta soo maris waliba goolal xad dhaaf ah mideeda kale een PSG sanadkan arcar zaid ayay ku soo gashay garoonka sababtoo ah ciyaarahankooda caanka ay Kylian Mbappe ayaa dhaawac ka soo kacay kaasoo ciyaarta 190 ciyaartu wax ka bedel karo mideeda kale saddex weerar oo qatar ayay leeyihiin Mbappe Neymar iyo Di Maria saddexdaas ciyaarahan mar walba ay kulanka ciyaaraan farqi gool ayay sameyn karaan kulankan waxaa ka sii daran qadka dhex Bayern Munich markii loo dhaho aad ayuu adag yahay PSG-na kama yareesto labada naadi awooddooda waxaa lagu qiimeyn karaa qaabka qadka dhexe ay ugu dagaalamaan iyo qaabka kubadaha ee dhamaystirka u sameeyaan
naadiga dhameystirkeed aad u fiicnaada ayaa la dhigi karaa natiijada ciyaarta uu fiican ayay gaari kartaa. Horta aniga labada naadi ma taageero, laakiin marka aan qiimeeyo qaabka ciyaarta waxaa is dhihi karaa kulankan inuu ku dhammaan doono barbardhac oo la aadi doono qaybta 30 daqiiqo kadib saadaalinta rigowrooyin ay ku dhammaan karaan. Magacaygu waa Garaad Cabdixamiid Xasan oo ku dhowahay walaal. Wallaahi caawa, inkastoo kulanka adag yahay, Klein Bambe iyo Neymar iyo ciyaartoyda sida Edinson Cavani, intana waa Gnabry ee Landeska iyo ciyaaryahan Kingsley Coman, wallaahi ciyaarta aad ay u adag tahay. Laakiin ani ahaan saadaalinteyda haddaan ka baxsado 3-1 ay ku soo dhamaan doontaa ciyaartaas, waxaana ku badin doontaa naadiga Baya. Waa tahay daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynihii fikradaha ka baxsaday ciyaarta caawa dhexmari doonto PSG iyo Bayern Munich. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin Farduuse Maxamed Maxamuud, Raja Sportis.